agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliland mudane Cabdi Naasir Axmed Xirsi oo maanta xafiiskiisa kula hadlay qaar ka tirsan warbaahinta waxa uu ka warbixiyay safar ay dhawaan ku tageen dalka Kenya halkaas ay kula kumneen xubno ka tirsan qaramada midoobay iyo wadamada qaarada Yurub runtii safarka laba cashan ayaan ku maqneen waxaanu la kulannay hay'ad kala duwan oo international organizationiska and international donoriska ay caawimaad ka siiya oo ay ka mid yihiin hay'adda UNODC, GIZ, IOM, European Union oo xubno ka socda ayaan la kulannay arrimo badan baan kala hadalnay oo siday u caawimooyinka ay siiyaan Soomaaliland sida kor ugu qaadi lahaayeen waxaan kaloo kala hadalnay arrin khaasatan arrin imika ku cusub mandaqada iyo adduunkaba ku cusub oo aada loo daneynayo oo ah human trafficking-ka tahriibta iyo dadka laga ganacsado sidii hay-adaheena arrimaha ku shaqada leh ay taageero buuxda u siin lahaayeen oo tayadooda iyo waxqabadkooda kor loogu qaadi lahaa immigration-ka hay-adda kale muxuu ahaa ciidamada badda judiciary system-ka macbahada cadaaladda booliiska arrimaha gudaha iyo dhammaan hay-adaha la xidhiidha amniga iyo kontroolka xuduudaha sidii tayadooda kor loogu qaadi lahaa tababaro loo siin lahaa waxyaabaha agabka iyo facilitieska ka dhimanna ma garanaysaa wixii ka dhiman baahiyaadkoodii ayaan u present garaynay runtii shirarka isfaham ballaaran fiican baa nooga soo baxay shirar dambena waanu ku ballannay markaa halkaas ku kooban yahay waxaa kaloo chance u helnay inaan la kulanno safarada wadanka Norway ee magaalada Nairobi aniga iyo safir ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka badda runtii arrimo badan baan kula hadalnay waxaanu u gudbinay ahmiyadaha arrimaha ay dowladda cusub ee xukuumadda kulmiye ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi hoggaaminayo ahmiyadda gaarka u leh oo ay ka mid tahay arrimaha horumarinta shaqo abuurka agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda oo hadalkiisa sii wata ayaa qaramada midoobay uga mahad celiyey diidmadii ay ku soo celiyeen Soomaaliya ee ku aadanayd in gabi ahaanba Soomaaliland laga joojiyo caawimada aynoo ballan qaadeen ama noo xaqiijiyeen in bulshada caalamka iyo dowladda Norway dhammaan bulshada caalamku ay taageerayso special arrangement-ka habka gooniga ee Soomaaliland bulshada caalamku la macaamishay deeqaha ku siiso waraaqaha Soomaaliya iyo ay siinaysay isku deysanay Soomaaliland ku cuna qabateysana aanan noqonaysa aanay u joojin doonin ayay iyagu halkan noogu xaqiijiyeen aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa bulshada caalamka iyo international community-ga taageerada ay Soomaaliland u fidiyaan iyo sida ay dhagaha uga furaysteen dalabkii iyo codsiga ay Soomaaliya gudbisay in Soomaaliland cuna qabatay xagga dhaqaalaha lagu soo rogo أحمد محمد محمود أحمد كوبي تلفزيون كبطاس 24 هرقيس